maanta oo talaada ahayd. Maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi waxaa si toos ah uga bilaabatay dhageysiga kiis dacwadeed doorashada la xiriira, oo dhowaan maxkamaddaasi uu gaarsiiyey Raila Omolo Odinga oo aan ku qanacsaneyn. 15-kii bishan, Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya uu yahay William Ruto. Waxaa halkan ka soo muuqday qareeno kala matalayay labada dhinac, waxaana maanta la soo jeediyey shuruudaha laga doonayo qareenada iyo musharaxiinta iyagu iskhilaafsan. Waxaa la faray guud ahaanba qareenada in ay muujiyaan degnaan, hadallada qalafsan ay iska ilaaliyaan, qareenaduna dhinac walba uu leeyahay 3 saacadood, waxaana maxkamadda ay berito u furmi doontaa si toosa. Sidoo kale, waxyaabaha maanta maxkamadda ay go'aanka degdega ah ka qaadatay ayaa waxaa ka mid ah codsi ka yimid William Ruto, madaxweynaha dooran, kaasi oo ahaa in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Kenya meesha laga saaro, kuwaasi oo ka gadooday Wafula Chebukati markii uu ku dhawaaqay natiijada doorashada, isla markaana iska diiday in natiijadaas ay tahay mid sax ah. Waxaana uu ku dooday William Ruto, madaxweynaha dooran, in xubnahaas haddii ay doorashada ka hadlayaan oo ay maxkamadda ka soo muuqanayaan ay tahay dhinaca Raila inay maraan oo aysan ka sii mid ahaanin guddiga doorashooyinka. Laakiin maxkamadda ayaa arrimahaas diiday, isla markaana tilmaamtay in xaq ay u leeyihiin guddiga doorashooyinka inay ka sii mid ahaadaan, afka guddiga doorashooyinkuna ay ku hadlaan iyaga oo soo bandhigaya wax alaale iyo wixii xaqiiqa oo ay ogsoon yihiin. Tani waxay culays badan ku keeni kartaa William Ruto, oo aad u danaynaya in isaga loo ansixiyo xilka madaxweynenimo ee jamhuuriyadda Kenya. Dhinaca kale, isla maxkamadda ayaa maanta ogolaatay in Raila Omolo Odinga iyo xulafadiisa loo ogolaado xaruntii tirinta codadka ee Bomas inay gudaha u galaan, isla markaana halkii codadka lagu keydinayay ay soo arkaan dibna u soo xisaabsadaan codadkooda. Tani waxa ay fursad u siinaysaa Raila Omolo Odinga inuu helo fursad dheeraad ah oo uu ku xaqiijin karo guusha uu sheeganayo. Shacabweynaha Kenya ayaa isha ku haya maxkamadda iyo go'aanka ay qaadan doonto, waxaana berito 9:00 subaxnimo dib loo bilaabi doonaa shaqada ah dhageysiga dacwadda ay soo jeedinayaan kooxda Raila Omolo Odinga.